Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waxaa waxaad ii sheegayaa internetka inuu free yahay. Waxaad tagaysaa marka hore settingka, settingka markaad tagtid connections aa ku dhufanaysaa. Connection markaad ku dhufatid mobile networks ku dhufo, mobile networks kuma dhufo aad ku dhufatid access point names aa ku dhufanaysaa. Add ayay dhahaysaa, nameka waxaa ku qoraysaa free, ABN-ka waxaa ku qoraysaa free asagana, username-ka waxaa ku qoraysaa free, save ayay dhahaysaa. Save markaad dhahdid ku dhufo *isar, marka ka bax halkaas uga bax, waayo ma aamineysiin haddii saas idin dhaho. YouTube-ka gal, markaad YouTube gashid noo fiiri, halkaasaa waa ku dhufanayaa. Waxaad u jeedaa inuu shaqeynayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Isma naqaano, yaan la igu dirin shirkadda Somnet. Hadda ka bilaawo tan isma naqaano oo billahi taufiiq.